maalinta doorashada wuxuu ahay aan u tegay ahaa maalinta doorashada axadda ee 15 May ayaan tegay oo la quraacday meeshaan ka soo quraacday madaxtooyada marka maalintaas aan kulannay anagoo isarag 4 sano ayaan kulannay marka isagu mar walba waana iscafinay sidiisi kale isaga qaab darnaado laakiin waa nin iska respectful oo ku ixtiraamaya ixtiraam uu leeyahay kuwan isaga taageero wuxuu kaga ficnaa nin dadka ixtiraamo waaye nin hadal xunoo af xunoo si qaldan isula hadlaysaan ma aha nin hadalka qaboojiyo dejiyo waaye marka waa isla joogna dhowr saacadood si fiican aan u sheekaysanay wax badan waa ka hadalnay waxay qaldamo waa iska waraysanay waxa igu fiicnayd inuu mar walba ka garaabayay wixii ka qaldamay laakiin istuuleydaed waqti wax la sixi kara ma ahayn waqti tegay ahayd marka qorshayaashiisa iyo siduu doorashada ka damacsan yahay runtiina waxa aan la yaabay waxay ahayd inuusan ba kala jeclayn inuu soo guulaysto maalintaas in laga guulaystaba qof iska caadi oo normal ayuu ahaa oo walwal badan iyo walaac aan ka muujinayn marka si fiicanaan isu fahannay iskawa iscafinay waana sii ballannay mar dambe iyo kulamo dambe inaan yeelanno hadduu soo guulaystay haddii laga guulaystaba ima uu yidhi aan wax badan is aragno waana i ammaanayay runtii oo dhaliilahayga ma ka hadlina wuxuu igu tilmaamay inaan ahay nin waxaa tahay ugu yidhi highly intellectual oo yacni mutacallim soomaaliyeed oo waddankiisa jecel taasoo iga muuqata dee inuu ila socdo dhegaysanayay afkaartaydana ka warqabay afkaartaydana mar walba dee saan ugu sharaxayba ay ahayd mid ku salaysan cadaalad ijtimaaci bulsho in la helo oo social justice ayaan ka hadlaa aniga ciidamada garaadaha loo soxo waddankii si loo hagaajiyo shaqadoo laysku qoro merit oo aan qabiil laysku qorin oo aan qaraabakeli laysku qorin oo kana ixiga aan laysku qorin ee qofka shaqada loogu qoro aqoonta uu leeyahay imtixaan laga qaado waxaasoo dadkuna jeclaysanayo isaguna iga muuqday inuu u guuxayo oo hore ila socday marka waa soo sheekeynay sawiraan isla galnay waa iska sheekaysanay inkastoo sawirada aan bala shaacin anigana shaacin ayagana aysan shaacin oo aan iska haystay inkas waqti dambe eedo maxaad dareemaysa marka sawir ahaan maalintii ugu dambeysay doorashadan way ahayd saacado ka hor waxaa laga yaabaa inaadan qofka ugu dambeeyo la kulmeen ha markaan u tegay niman jenraala ayaa la jooga waaye la aan garan waaye oo garaado la bisanaya sugaya isaga marka waa laiga horgeliyey markaan tagaba anaa la ii geliyey marka keligiisu ahaa marka laba ninaa la joogtoo la shaqaysa isaga marka labadiiaan codsaday inay naga tagaan si aan ani isa private u wada hadli karno marka markay naga tageen aan sheekaynay aada u sheekaynay sheekaysanay marka waxaan la hadal siiyey nin waxaa jiri saaxiibkii ah oo aada iyo aad aan saaxiibanahay isjecelnahay qiimo badan agteeda nurti kale anagana ixtiraamo ana ixtiraamo hayo ninkaasoo mar walba jeclaa inuu ani isagana dhex galo neshiisiiyo oo igu dhegi jiray mar walba igu dheganaa muddo dheerna aan lahaa ukaadi ukaadi wax hadda personal ani asina maba naga dhexinba oo anigii farmaajo wax aragti uuna isku diidanayn maahana siyaasi ah iyo sida wax u qaldamayaanan state violencega aniga kasoo horjeeda meel walbaba afrika in qaranka laysku dhibaateeyo oo qof lagu dulmiyaan diidanay si kasta aniga madaxweyne haddaan ahay haddii qof dhalaylaayo dhalaacaynayo mucaarad ugu yahay waxaan ogolahay fikraddiisan u cabiro waxba la yeelin la weerarin dhibaato la yeelin afkaartiis u cabiro waxaan aaminsanahay midtiisa kasoo horjeedo alternative ah ama kawa wanaagsan inaan hor dhigi karaan ku kalsoonahay oon u haya dadka soomaalida marka in taas la sameeyaan qabay marka tii aan ku diidanaa oo aadka aan ugu dhaliili jiray ugu darnayd horta state violencega ahayd waagii dambena dee waa joojiyeen markaan dacwadaha badinay 2020 wixii ka dambeeyey state violence waa la joojiyey dadki wax dilayay oo dadka u haligayay saadiq joonkaana ka mid ahaa hadda xildhibaanka noqday sheeganaya marka dee waatay dacwado aan furnay london aniga cabdiramaan cabdishakuur iyo shalaan guuleed iyo dacwado aan furnay london oo human right watch iyo amnesty international inala shaqeeyeen iyo xitaa un monitor groupka aan la shaqeynay annaga warbixin la qornay oo dagaal badan aan galnay qoraal ah cilmi lagu dagaalamay marka tii waxay keentay inay saadiq joonkii wixii dililka la joojiyo mar haddii dililka joogada meelaha kala sii dirirta ma laha marka arrimahaas detailkooda maanan gelin laakiin runtii discussion dhowr saac ah oo dheer oo edab leh oo ixtiraam leh oo asluub aan u sheekaysanay si qiimo leh u sheekaysanay si rajada iga war rajo noocee ka muuqatay in dib loo doorto subaxaas wallaahi 50-50 waa rajadiisa saan kuu tilmaamay muusa kala jeclayn in la doorto inaan la dooran laakiin wuxuu igu lahaa lacala haddii la doorto caawa iyo imow islacaawaba halkan igu kaalay oo waa ila talinay waxaa igala talinay uu lahaa ninka rasaare aan ka dhiganayo iyo waxa noocaas ah marka ii imow bal aan is aragno haddaan laga guulaystana sidoo kale waa gadaal iska marna ma ugu garabta adiga dhaliilahaagii waxyaabi aad media uga gudbin jirtay mamamamay aniga intaan joogay waxaan ku adkaysanayay wixii aan sheegaya inay wax saxan yihiin de waana soo baxday dee inay wax saxan yihiin oo predictionkii wixi waa caddaadeenba oo gabagaba meesha la marayayba ka caddaydba iyo su u guuldaraysta feri guuldarro waxaa ugu filnaa farmaajo in ninka uu ku eedeynayay wax walba oo xumaana oo waddan ka dhacay
oo idaacadaha ula taagnaa 2013 ilaa 2017 inuu isla ninka ka guuleystay taasaba ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka doortay ay muujiyeen inay yihiin rejection shan sano wuxuu ka shaqeynayaa inays waxba ahayn taasaba cadeyn u filan ba wax laga hadli kara ma wax cilmi aqoon iyo aqli u baahan inaan ku dirisno maba ahba wax waadaxa waa oo yaalo ceeb weynaa dhacday meesha ka dhacday marka faaxumadii soo baxday haddii marka waxaan qabay aniga dadka waa garadka Soomaaliyeed iyo mutacallimiintiisa u kaashan lahaa asaga shan sano joog waxa ku adkaatay inuu dadka mutacallimiinta la shaqeysto waa la socotaa Soomaataas dadkii wax garadka inuu la shaqeeyo aad ugu adkaatay wuxuu la shaqeyn karay keliya wax uun dad uun cajiib ah oo meelaha kaca itamay iyo dad aan aqoon lahayn iyo dad aan maamul dowli waxba ka garanayn iyo dad aan weligood waxba dhigan ayuu la shaqeysanayay taasaa baabisa marka kuwa dadka isaga wanaagiisa jecel oo la shaqeynayana taa way ii qiraan meel walbana way ka qiraayaan inuu ninkan rag la'aan noqday wax ku keenana dee ma garan karo inuu saa u dhaqmo waxaana aaminsanahay caawa markuu keligii xisaabtamo oo qol isku soo xiro waxa uu ka shalayna inay taa tahay waana isla wixii uu ka shalayay jaalisiyaad waa markuu xukun ka dhacay oo uu sheegay ninka yuhuudka markuu ku wareystay baydhabo 92 oo uu yiri wixii aan wax ka dhigo dhan oo aan wasiiro iyo safiiro iyo janno ka dhigay kulli munaafiqiin aynu aqri qoraalka yaalla jaamacadda London oo Anglo Somali Society Journal fiiri 92 abril fiiri waxa ku qoran jaalisiyaad oo la wareysanayo baydhabo oo li walaalka Cabdiraxmaan Jaacbar kaliya ku agtaagan aaway wixii aad magacowdo madax ahaa intaas oo kumaan kuna magacowday saaxiibo ma ahayn dad saaxiib isaga dhigaya ahayn saaxiibo siyaasadeed ahayn markuu xukun ka dhacayna ka tageen oo xasan hadda waa ogyahay soo shan sano banaanka ma taagnayn dadkii la joogay saddex u kala baxeen kuwa wax ka dhigay wax ka dhuntay oo u gambiyey oo meel ka baxeen u waayey oo taleefannada ka qaban waayey oo isir ninkan xasan mar dambe mustaqbal dambe iyo rajo dambe ma laha waaba gambiyeenba waana kuwa meelaha ku aadinayay oo ay isaga sameeyey ilaahay ka sokow dariiqii lugeynayeen asaga ka hor badankood waa dhuunteen kuwa asaga ka hor yimid shanta sano la dagaalamay oo xasan ay la dagaalamayaan waa ninka ayaga sameeyey intay meel kala galgaleen oo xataa waxay galayaan dad madaxweynenimo raadinaya xataa u galeen oo tartan ku jira ma ayna dowladda kaliya galeen qaar farmaajo u galay iyo qaar meel kala galeen noqdeen waa qayb kale oo badan ayagana qaybta ugu yar waa niman gacanta lagu tiri karo shan iyo lix toddoba aan dhihi karno oo asaga ku agharaa waa intaas ay u bateen marka maanta waa yimid odaga meeshu fadhiyaa ka sheekay marka soo wax u qaabeyn doonaa marka waa ogyahay soomaa xaaladdii uu ku yimid iyo wixii dhex maray iyo farmaajo rabaan ku sii socdo anoo gabagabadii maray aadan u maasatay professor waqtigaaga waxaa la sheegay dad taageerayaashiisa hadda inay ka shaqeynayaan in guri loo dhiso aragtida noocaas maxay kula tahay wallaahi maadaama hantida waddanka iska ilaaliya siday iyagu warka u dhigayaan haa iyagu ma ogtahay imagekiisii rabaan dib inuu soo dhisaan laakiin istaraatiijiyadda ka qaldan istaraatiijiyadooda ayaa qalad ah waxaan u malaynayaa aniga inay yihiin dad lugaha isaga dhufanaya bistoolad inay waqti sugaan ahayd oo saddex bil ilaa lix bil ay sugaan oo ay aamusaan dowlad kasta oo waddankan ka dhalatay anaga dad soo ka orimaan jiro dhaliili jiraan aniga kula hadlay dowlad walbana saddex bil ilaa lix bil ilaa sanada la sugaa waayo haddaad macalin tahay oo wax dhigtid jaamacad dhigtid waa ogtahay dee ardayga markuu semesterka soo dhamaystaa laga qaadaa ama isagoo isku dhan lagu wada qaadaa inaa wixii sugto dee goorma imtixaan qaade dowlad isbuucyo dhisan inay saa u degdegaan oo ay counter narrative ku furaan oo ay caluusaad furaan wax loo baahnaa ma ahayn waqtiga iska sii dhuminayaan colaado badan oo abuuranayaan isaga dhibay gelinayaan inay waxaa la dhabay si taxadar loo tartiib ah ay u socdaan isma qusayaan ay leeyihin laakiin madaxweynaha kan loo dhisay waa ku sharfaynaa annagaa taageersanay leeyihin dad ka shaqeynaya qaybtooda waa kuwii xafiiska la joogay waa un siyaasad wax un siyaasadeed waaye tallaabo siyaasadeed haddaa qaadana waxay leedahay awaaq xumadeed ay leedahay marka kamaysa fikirin awaaq xumada ka dhalan karta waxaan waxay u jeedaan humaanka bas aa u muuqda maxaa ka dhalan kara dhibaato badana uga dhalan karta isaga hadduu dee waa ogtahay siyaasi afrika quusta ma jiro sidiisaba marka rajo siyaasadeed uu leeyahay inuu ama soo noqdo ama dib isu tartamo marka arrimahaas aad ay u dhibaateyn karaan isaga marka waxaa roon inuu kontrolo kuwaan isaga hagaya hadda afkaaraad ay midaan rabaan inay gees ku geliyaan midda hadda dhalatay ay rabaan inay narrative kaga qabsadaan la socotaa soo ma imagekii oo dhan perception-ka ayaga hadda haysto qabsaday mediyada iyo wax dhanba waxaasi wax weyn u arkaan waa biyo dareeraayo waa waxaan wax weyn inay u arkaan maahan isagana inay wax weyn uga dhigaan maahan inuu ka fikiray biyahan dareeraayo badda ku socdo maxaa ka dambeeya intuu ku biyo shubana boosanerkan biyaha dhexmara soo badda ma geeyo wasaqda marka waxaas inuu ku degdega maahan.